بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدون كلابد أقل الإبانة والوذين البرمانك بهذا الصحافة لما شعب كصوماليات المناسبة دان كلا الصعودة دافها الدنيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كبعد مدن يالي مرويين وياش شرفت لمانتا وحان هرتي نؤسو استاغي إن أن صوبا لغو هذا الجيدين تم شرح نمو حلك مدحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية مدن يالي مرويين حلبانا شرفت لك مركه رئيء وقلادة إن أن وحي الكئرة هذا سويالك تاريقات وحقبت صدن كيسانو إلى صوت عافي وحان أهي موادين صوماليات وكل شيء دقمد المستحيل سنة كيكون سقال بقل لحلن سديدين وحبرشري له صدح إيا السراي وحان كسو قاتي دقمد الردوين إيا قبل كهيران حالك وحبرشري لهير كجامعة لأن كسو قاتي دالك يمن مدن يال إمر ووين حلبانا شرفت له قربك دولدي لحي كدب وحان كمي لها دكي صوماليات دورك مهم كسو قاتي سمتبحنت إيا بدبادين تكومنانكم إيا صوماليات oo ku tabaaloobay gaajadii iyo abaarihii isdaba joog ahaa ee dalka ka dhacay xilliyadii burburka dowlad-la'aanta iyo dagaalada sokeey waxaan sidoo kale ka mid ahaa aqoonyahankii Soomaaliyeed ee kaalinta weyn ka soo qaatay dib u soo noolaynta hanaankii waxbarasho ee dalka burburkii kadib oo isugu jira dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarasho ee dalka waxaan idinbada u aasnay soona hoggaamiyay dalada waxbarashada ee FBNS oo ahayd daladii waxbarasho ee ugu horeysay dalka si ay u buuxiso kaalintii maqneyd ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta daladaas oo ay maanta dugsiyada dhigtaan kana faa'iideystaan in ku dhow 1 milyan oo arday Soomaaliyeed halka 400,000 kun oo kalena ay ka qalin jibiyeen mudanayaal iyo nabooyin xildhibaanada sharafta leh waxaa hubaal ah in hoggaamiyaal badan oo ka soo qalin jibiyeen hanaankii waxbarasho ee aan wax ka soo aasaasay ay maanta i hor fadhiyaan iyagoo ah mudanayaal matalaya shacabka Soomaali ku matalaya shacabka Soomaali labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya halka qaar kale oo badana ay door hoggaamineed ka qaataan hay'adaha kala duwan ee dawliga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay mudanayaal iyo marwooyin limaanada sharafta leh marka laga soo tago shaqooyinkii arrimaha bulsho ee mugal ahaa ee aan wax ka soo xusay waxaan sidoo kale qayb ka ahaa howlihii dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee dagaalada ba'an dhexmareed iyo dadaaladii dib u dhiska iyo dib u yageleelinta dawladdii ugu horeysay burburkii kadib haddaba haddii aan wax ka xuso waxqabadkaygii waxaa ka mid ahaa aasaasidda golayaal dib u heshiisiineed oo waday dadaallo lagu heshiisiinayo beelaha Soomaaliyeed dadaaladaas oo markii dambe u gudbay shirkii dib u heshiisiinta carta ee lagu soo dhisay dawladdii jamhuuriyadda saddexaad anigoo ka mid ahaa 47 qofood ee ugu horreeyay ee lagu aasaasay shirweynaha carta waxaan xilal kala duwan ka soo qabtay dawladda federaalka ah heerarkeeda kala duwan anigoo soo qabtay xilal wasiirnimo iyo xil madaxweyne dowlad goboleed mudanayaal iyo marwooyin howlahaasi kala duwan ee aan soo qabtay oo isugu jira kuwa bulsho iyo kuwa siyaasadeed waxay khibrad igu filan ii siiyeen in aan xogaal u noqdo dhibaatooyinka dowladnimo ee haysta dowladdeen haysta iyo xalka gaarideeda mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh waxaa igu dhiirigeliyay inaan maanta hortiina soo istaago anigoo musharax u ah xilka madaxweynaha kadib markii aan arkay kow argagixisadii iyo kooxihii nabadiidka ahaa oo aan weli laga adkaanin xal la loo helin labo dastuurkii dalka oo aan la dhammaystirin saddex mushkiladii Soomaalilan oo aan xal waara laga gaarin afar maqaamkii caasimadda iyo matalaadii gobolka Banaadir oo heshiisii isafgarad midna laga gaarin shan dimuqraadiyiintii iyo hanaankii xisbiyada badnaa oo aan weli dalka laga hirgelin lix garsoorkii iyo maxkamaddii dastuuriga ah ee dalka oo aan weli la dhammaystirin toddoba adeegyadii bulshadeenna u baahneyd oo aan weli laga haqabtirin haddaba mudanayaal waxaa sharaf ii ah in aan idiin soo bandhigo barnaamijkayga siyaasadeed mabaadiida iyo qiyamka aasaasiga u ah barnaamijkayga siyaasadeed waa
abuurista hanaan dowladeed oo loo dhan yahay nabad iyo xasilooni siyaasadeed, cadaalad iyo sinaan, nabadeen iyo dib u heshiisiin dhab ah, sareynta sharciga, ixtiraamka sharafta, xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh tiirarka saldhigga u ah ka gungaaridda aragtideyda siyaasadeed ee dowlad dhiska Soomaaliya 4 sano ee soo socota oo aan ballan qaadaya waxay kala yihiin: 1. xukunka iyo dowlad dhiska. Anigoo ka duulaya khibradda iyo xogaalnimada siyaasadeed aan u leeyahay, sababaha dhaliyay wada shaqayn la'aanta ka dhaxaysa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo ragaadisay howlihii horutabinta u lahaa hannaanka federaalaynta dalka iyo dowlad dhiska, waxaan horseedi doonaa dhammaystirka federaalaynta dalka, abuurista hannaan iyo siyaasad deggan oo horseedi karta xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn buuxda oo dhex marta labada heer ee dowladeed. Waxaan u istaagi doonaa dhammaystirka maqaamka Muqdisho iyo matalaadda gobolka Banaadir. Waxaan u howlgeli doonaa xalka gaarista qadiyadda Soomaaliland anigoo furaya wadahadallo dhab ah oo lala galo walaalaha Soomaaliland, kuwaas oo horseedi doona midnimo iyo wadajir ay raalli ka wada yihiin labada dhinac. Waxaan ballan qaadayaa inaan muddo 2 sano gudahood ah ku dhammaystirayo dastuurka iyadoo laga ambaqaadayo talooyinka ay soo jeediyeen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan gacan weyn ku siin doonaa walaayaasha sharci dejinta, ansixinta iyo dhaqangelinta dastuurka. Waxaan xoojin doonaa kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dowladdooda anigoo ka shaqeynaya helista hannaan dowladeed u dhisan hufnaan iyo isfixisaabtan. Waxaan ballan qaadayaa inaan dalka gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan hannaanka xisbiyada badan, kuna dhacda muddo ku asteysan dastuurka, anigoo arrintaasi iskaashi iyo wada shaqayn kala yeelan doona dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. 2. amniga iyo sareynta sharciga. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, si looga baxo amni darrada baahsan ee dalkeenna ka jirtay muddada dheer, meeshana looga saaro dhibaatooyinka baaxadda leh ee kooxaha argagixisada iyo nabadiidka ay dalka ku hayaan, waxaan u istaagi doonaa dhisidda ciidan mugleh iyo muuqaal qaran leh, kuwaas oo laga soo xulayo dhammaan deegaanada iyo gobollada dalka, ciidamadaasi oo hanan kara rabitaanka iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, si buuxdana ula wareegi kara mas-uuliyadda amni ee dalka. Waxaana dhismaha ciidankaasi lagu salaynayaa heshiiskii amni ee magaalada Baydhabo, dejinta iyo hirgelinta qorshe qaran oo horseedaya in dalka lagaga xoreeyo argagixisada iyo kooxaha nabadiidka ah muddo kooban gudahood, iyadoo si xooggan oo baahsan loo wiiqayo awooddooda dagaal, sirdoon iyo dhaqaale intaba. Xididda u siibidda afkaarta argagixiso ee ku dhisan xagjirnimada diineed, iyadoo loo marayo abuurista barnaamijyo iyo qorshayaal wacyigelineed ee ka qayb qaadanayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaystirka dhismaha hannaanka iyo heerarka kala duwan ee garsoorka dalka, iyo dejinta qorshe lagu dhaqangelinayo helista garsoor iyo hannaan cadaaladeed oo hufan, kaas oo hanan kara kalsoonida shacabka Soomaaliyeed kuna ay ku qabaan hay-adahooda garsoorka. Dhammaystirka dhismaha golaha adeega garsoorka si loo helo garsoor hufan oo madax bannaan. Dejinta dhismaha maxkamadda dastuuriga ah ee dalka, si meesha looga saaro isqabqabsiga hay-adaha dowliga ah heerarkooda kala duwan, iyagoo lagu aasaasayo maxkamaddaasi muddo 2 sano gudahooda. Abuurista hannaan looga hortago musuqmaasuqa curyaamiyey hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyadoo la tayeynayo lana xoojinayo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. 3. kobcinta dhaqaalaha dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ka duulaya ahmiyadda weyn ee ay leedahay kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka
qorshahayga siyaasadeed qorshahayga barnaamijkayga dhaqaale wuxuu ku diirada saaraya arrimaha soo socda dejinta siyaasado iyo qorshayaal lagu abuurayo 100,000 oo shaqo ee dhinacyada dawladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay si loo yareeyo faqriga iyo shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta sarena loogu qaado nolosha dadka iyo kobaca dhaqaalaha ee qoysaska danyarta ee Soomaaliya dhiirigelinta wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka kala duwan ee dalka sida xoolaha beeraha kalluumaysiga iyo kheyraadka dabiiciga ah horumarinta siyaasado iyo xeerar kor loogu qaadayo fursadaha dhiirigelin iyo maalgashiga shaqo abuurka iyo hal abuurka si loo horumariyo ganacsiga dalka soo daabicidda lacagta shilin Soomaaliga oo qiimo iyo sharciyad dhammaystiran leh si meesha looga saaro adeegsiga iyo isticmaalka lacagaha qalaad horumarinta iyo tayeynta hannaanka iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka si ay kalsooni buuxda ugu helaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha maaliyadeed ee dunida dadajinta soo saarista shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee kala duwan ee dalka si dadka Soomaaliyeed ay uga qabeelaan kheyraadka dalkooda dhiirigelinta iyo hirgelinta heshiiska wadaaga dakhliga kheyraadka dabiiciga ah si ay uga faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiinta higsiga yoolalka deyn cafinta dalka ayadoo loo hawlgelayo shuruudaha iyo hannaanka lagama maarmaanka u ah deyn cafinta si dalku u gaaro isku filnaasho dhaqaale dhiirigelinta maalgashiga iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay si loo helo adeegyo kala duwan oo tayeysan ay bulshaduna u baahan tahay iyo shaqo abuur dhab ah 4 adeegyada bulsho mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh anigoo ogsoon baahida loo qabo degdeg u helidda adeegyo kala duwan ee bulshadu u baahan tahay waxaan xoogga saari doonaa 1 baahinta iyo tayeynta kaabayaasha waxbarashada dalka iyadoo loo hawlgelayo lana horumarinayo manhaj qaran oo la falgelaya dhaqanka suuban ee ummadeenna iyo midkeenna kan diinteenna kaasoo la jaanqaadi kara baahiyada shaqo tababar iyo hal abuur ee qarniga 21-aad dhiirigelinta in dalkeennu yeeshaan in dadkeennu yeeshaan xirfadaha aqooneed in dalkeennu yeeshaan qorshaha sare u qaadista qoondada miisaaniyadda waxbarashada ee dalka iyadoo la gaarsiin doono ugu yaraan 800,000 baahinta iyo tayeynta xarumaha caafimaad ee dalka si bulshada looga helo adeeg caafimaad oo bilaash ah tayeynta iyo baahinta iyo baabi'inta cudurrada faafa 5 siyaasadda arrimaha dibadda waxaad la wada socotaan in xilliyadii la soo dhaafay uu gaabis ku jiray siyaasadeenna arrimaha dibadda taasoo ina dhaxalsiisay in dalkeennu yeelan waayo saaxiibo joogto ah oo had iyo jeer garab iyo gaashaan u ah haddaba siyaasadda arrimaha dibadda siyaasadii waxay ku saleysnaan doontaa ilaalinta madaxbannaanida ugleed-badeed iyo cireed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ixtiraamka sinaanta iyo madaxbannaanida dowladaha siyaasad dhexdhexaad ah oo ku dhisan in wixii khilaafa lagu xalliyo wada hadal iyo wada xaajood mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh guntii iyo gabagabadii waxaan hortiina ka ballan qaadayaa haddii aad i doorataan inaan dhowro ilaaliyana dastuurka iyo shuruucda dalka kala duwan ee dalka anigoo ugu turaya dalka wax kasta oo gelin kara qalalaaso siyaasadeed dhaqaale iyo mid amni inaan dhiso ummad midaysan oo dib ugu heshiisa wixii soo maray si ay u samaysato mustaqbal wanaagsan guntii iyo gabagabadii mudanayaal iyo marwooyin waxaan si xushmad iyo qadarin ku jirto idinkaga codsanayaa in aad isiisaan iguna aaminaan codkiina qaaliga ah ina doorataan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan ugu adeego dalkayga iyo dadkayga wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh